barato wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine waa ku soo gudbin xogaha ugu dambeeyay iyo warbixinada dowladda barnaamijkanna waxaad ku dhageysan doontaan qodobo ay ka mid noqon doonaan shiinaha ayaa maraakiib dagaal soo dhoobay xeebaha soomaaliya isagoo samaynaya dhowratuskiisii ugu weynaa kadib damaca taiwan ee saldhigga ay doonaysa inay ku yeelato somalilan iyo sidoo kale dhowratuskan oo qayb ka ah dhowratusyada siyaasadda dagaalka ee ka dhexeeya maraykanka iyo dalka shiinaha dalka hindiya ayaa mamnuucay waddankiisa guud ahaanba adeega tiktok iyadoo ay sii xoogaysanayaan xiisadaha dalka shiinaha iyo weliba dalka hindiya mucaaradka dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa iska indhatiraya dhibaatooyinka dalka imaaraadka ee soomaaliya iyaga oo weerar culus ku qaaday dalka qatar iyo dalka sacuudiga oo ku dhawaaqday baratikoolka xilliga xujka sanadka 2020-ka iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennana mucaaradka dowladda federaalka ee soomaaliya ayaan weligood ka hadal iyagoo aan cambaarayn siyaasadaha qaldan ee imaaraadka ka dhankaa soomaaliya halka taas beddelkeeda ay eedeyn u jeedinayaan dalalka turkiga iyo qatar iyaga oo ka gaabsanaya dalka imaaraadka xidhiirka kala dhexeeya mucaaradka imaaraadka ayaa ah dalka taageera in soomaaliya maamul goboladii yaryar loo kala qaybiyo inkasta oo dhinacyada dhammaan danahooda ay taageerayaan haddana imaaraadka ayaa ah dalka diniihii siyaasadeed darteeda u burburinaya dal kasta oo kasoo horjeeda cabdiraxmaan cabdishakuur hogaamiyaha hogaamiya xisbiga wadajir ayaa eedeyn ku qaaday dalka qatar inay ka dhigteen soomaaliya goob ay danahooda siyaasadda ka fuliyaan cabdiraxmaan cabdishakuur waxa uu tilmaamay in xukuumadda dooxa ay laaluush siiso dowladda federaalka si loo fuliyo ujeedooyin siyaasadeed sida uu sheegay cabdiraxmaan warsame qatar waxa uu sheegay in meelna aysan kaga jirin taariikhda xiriirka arrimaha dabadda ee jamhuuriyadda soomaaliya isagoo sheegay in dowladda qatar ay ka shaqaynayso qalalaase lagu sameeyo gudaha dalka soomaaliya oo caddayn u ah ururo siduu sheegay ay maamusho dalka qatar waxa ay rabtaa in dowladdeenna ay u isticmaasho inay tahay koox iyo dowladda ay iyadu maamusho sida uu ku eedeeyey cabdiraxmaan cabdishakuur go-aankii dowladda soomaaliya ku taageertay etoobiya kagana soo horjeesatay dalka masar kulankii ururka jaamacadda carabta ayuu ka hadlay webiga niil isagoo su-aal geliyey qatar oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageeraya soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay maamuleen afgembiyo iyo mooshino xilka looga qaaday brofesor jawaare iyo madaxweyneyaal kale oo ay ka mid yihiin galmudug isaga oo fahad yaasiin uu ku eedeeyey inuu la shaqeeyo islamarkaana toos uu hoos tago siyaasadda dalka qatar dhanka kale warbaahinta dalka shiinaha waxay faafisay muuqaal muujinaya leyliyo militari oo shiinuhu uu ka sameeyey gacanka cadmeed gaar ahaan meel u dhexaysa jabuuti iyo yeman una dhow xeebaha waqooyi ee soomaaliya ilaa 3 margab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee shiinaha ayaa dhoolatus ciidan waxa ay ka sameeyeen halkaas si ay u muujiyaan cududooda ciidan ee dhanka badaha shiinaha ayaa saldhig badeed oo dibadda ah markii ugu horreysay waxa uu ku yeeshay jabuuti isagoo dana badan ka leh gobolka istaraatiijiga ah ee geeska afrika oo quwado waaweyn ay ku tartamayaan dhoolatuskan waxa uu imaanayaa shiinuhu xilli markii labaad oo toddobaadkan sheegay inuusan ku faraxsanayn faragelinta arrimaha gudaha ee soomaaliya ee taiwan kadib markii somalilan ay sheegtay xidhiirka ay la leedahay taiwan wasiirka arrimaha dabadda ee shiinaha waxa uu sheegay in ay si weyn uga soo horjeedaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay aasaaseen taiwan iyo somalilan oo ay aqoonsan tahay shiinaha inay ka tirsan tahay taiwan dalka shiinaha afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dabadda ee dalka shiinaha ayaa shir jaraa'id oo u qabtay caasimadda beijing waxa uu ku sheegay in shiinuhu ay si xooggan uga soo horjeedo saameynteeda hay-ado rasmi ah ama nooc kasta oo isweydaarsi ah oo ka dhexeeya taiwan iyo somalilan intaasna waxa uu ku daray fariin ammaana uu usoo jeediyey tallaabada ay qaaday dowladda soomaaliya ee ay ku diiday in somalilan ay xidhiir la yeelato taiwan waxaan ogaanay oo aan ku qanacsannahay in dowladda soomaaliya ay dib u xaqiijisay u hoggaansanaanta mabaadiyada midnimada shiinaha ayna ku dhaleecaysay taiwan in ay carqaladayso madax bannaanida sharaafta iyo qawaaniinta dalka shiinaha iyo tan soomaaliya ayuu yidhi dalka shiinaha adduunka waxaa jira hal shiine taiwanna waa qayb ka mid ah dhulweynaha shiinaha ayuu sheegay afyaan u hadlay dalka shiinaha shiinaha waxa uu caddaynayaa sida arrinta xidhiirka somalilan iyo taiwan ee dhex maray uu u midayn karo dowladda federaalka soomaaliya oo labada dhinac kala sheeganaya dhanka kale iyada oo shiinaha sameynayo dhoolatuskiisa xeebaha u muuqda dalka soomaaliya dhanka kale dhoolatuska ayaa loo fahmi karaa mid ka dhan ah maraykanka iyo shiinaha
oo isweydaarsanaya dowladus military markab ciidanka kuwa diyaarada xambaarka ah ayaa markii ugu horeysay lagu arkay iyagoo socda badda South China laba maalmood un kadib markii Beijing ay ku dooday in ay qarxinayso maraakiibtaas laba markab oo Mareykanku u leeyahay oo kale ah USS Nimitz iyo sidoo kale USS Ronald Reagan ayaa lagu arkay iyagoo ku socdaalaya dayuuradaha xambaarka maraakiibta oo ay ku jiraan dowladus qayb ka ah dayuuradaha F-18 iyo diyaaradaha duqeeyayaasha AB-52. Ciidamada badda ee Mareykanku marnaba cududinta leeg ma aysan keenin gobolka tan iyo 2014 xilligaas oo ay u hambaaleynayeen maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanka ee USS George Washington iyo USS Vinson iyaga oo isdhinac socda oo lagu arkay xeebaha koonfureed. Si kastoo noqoto, dowladuska sanadkan waxa uu imaanayaa waqti ay kacsan tahay xiisadda gobolka isla markaasna Mareykanku uu cudurka corona ugu yeedhay dalka Shiinaha. Mareykanka iyo Beijing ayaa isku eedeeyay inay kaga faa'iideysanayaan dhibaatada cudurka COVID-19. Dhanka kale, shirkadda TikTok ayaa suuq la'aan waxay dareemaysaa markii Hindiya ku dhawaaqday inay xidhay adeega ugu weyn ee madadaalada fariimaha gaagaaban ee TikTok. Malaayiin Hindi ah ayaa isticmaali jiray, waxaana xidhitaanka ay salku haysaa xiisadda ka dhaxaysa Shiinaha iyo Hindiya. Tan iyo markii New Delhi ay mamnuucday in la joojiyo dhammaanba shirkadaha internetka ee Shiinaha oo ay ka mid yihiin TikTok, xilli xiisadda ay sii kordhayso ka dhex jira labada dal ee awoodaha leh ee Hindiya iyo Shiinaha. Mamnuucista waxay kusoo aadaysaa xilli Hindiya ee cadaadis dhaqaale ay ku saarayso Shiinaha kadib dagaalka xuduudaha ee ka dhacay bishii hore oo ay ku dhinteen 20 askari oo dalka Hindiya. Mamnuucidda ayaa laga cabsi qabaa inay abuurto kacdoon Hindiya maadaama dadka Hindida ah boqolaal shaqo la'aan ah ay ku madadaalan jireen guryahooda. Hindiya ayaa mamnuucday ilaa iyo 59 shirkadood oo internetka Shiinaha iyadoo cadaadis dhaqaale ay saarayso. Waxaa ka mid ah filmaanta waaweyn ee fidiyowyada laisla wadaago TikTok dalka Hindiya iyaga oo ku eedeeyay inay yihiin arrimo ammaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo ka mid ah kuwa ugu isticmaalka badan baraha bulshada waxa uu xidhay akoonkiisii TikTok cabsida xiisadda Hindiya iyo Shiinaha. 115 bog oo lagu isticmaali jiray magaca ra'iisul wasaaraha Hindiya ayaa la xidhay 5 sano ee lasoo dhaafay oo la tartiray codsi ka yimi madaxda dalka Hindiya. Waraaq ay u dirtay dalka Hindiya kuna taariikhsanayd 28 June oo ay aragtay wakaaladda wararka Reuters jimcihii, madaxa fulinta ee TikTok waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha aysan weligeed aysan ka dalban shirkadda macluumaad, sidoo kalena aysan u gudbinayn haddii ay dalbato dalka Shiinaha. TikTok oo aan aad looga isticmaalin gudaha dalka Shiinaha ayaa ah shirkadaha ka mid ah Date Dance ee dalka Shiinaha, waxayna isku dayday inay ka fogaato xadidaadda Shiinaha si ay u soo jiidato dhageystayaasha caalamiga. Hindiya waxaa loo arkaa suuqa ugu muhiimsan ee adeega madadaalada. In ka badan 1.3 bilyan oo dadweynaha Hindiya ayaa suuq muhiima u ahaa internetka adduunka, iyadoo shirkadda TikTok ay sheegtay culayska ay dareemayso xiritaanka Hindiya. Waxaana soo dhaweynta tallaabadan dowladda looga qaadayaa ay ka mid tahay khataraha qarsoon ee amniga iyo internetka khataraha gudaha ee dalka Hindiya. Waxayna rumaysan tahay in tallaabadani ay gacan ka geysan doonto abuurista dhinaca ammaanka Hindiya. Qiyaastii 120 bilyan oo Hindi ah ayaa adeegsaday TikTok ka hor inta aan la mamnuucin. Waxa uu sheegay dalka Hindiya in ay siinayso aaladda maxalliga ah fursad ay noqdaan xarun afraad ee ugu weyn teknolojiyada ay ku weheliyaan Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Intaasna waxuu ku daray fursadda noocan oo kale ah inay tahay si fudud mid waxyeelayn karta amniga dalka Hindiya. Warshadaha Hindiya waxa ay muddo dheer cadaadis ay ku saarayeen dalka Shiinaha inay ka hortagaan xakamaynta. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qaba in barnaamijka shisheeye ay saameyn ku yeeshaan arrimaha gudaha iyo dhinacyada siyaasadda ee dalka Hindiya. Dhanka kale, boqortooyada Sacuudiga waxay ku dhawaaqday protokoolka caafimaadka si looga hortago faafitaanka corona inta lagu guda jiro waqti xajka 2020 oo la mamnuucayo isku imaatinada iyo shirarka ka dhexeeya xujeyda. Sacuudi Arabiya ayaa go'aansatay bishii Juun inay xadido tirada xujeyda ah. Muhiimadda gaarka ayay sheegay in la siin doono xujeyda Sacuudiga aan ahayn 700%. Shaqaalaha daryeelka caafimaadka Sacuudiga iyo shaqaalaha amniga ayaa kasoo kabtay dhibaatada cudurka COVID-19. Waxyaabaha kale ee ay soo rogtay Sacuudigu xajeyda sanadkan waxaa ka mid ah taabashada kabcada goobta ugu wanaagsan ee Islaamka, inkasta oo lagu guda jiro cibaado ay ka mid yihiin salaadaha duhur, iyo inta lagu guda jiro kabcada ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay
xukuumadda Saudiga. Barnaamijkan dadan ku soo gabagabeynayna qayb kale inta ku kulmi doono nabadgelyo ta ku kulmi doono.